warqadani oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland ayaa lagu cadeeyay in xayiraadii ay xukuumadda Soomaaliland ka qaaday telefishinka Som News, kaasi oo 29-kii bishii shanaad ee aynu soo dhaafnay ay xukuumadda Soomaaliland xayiraad saartay. Warqadani oo loo ogeysiinayay dhammaan taliyayaasha ciidanka booliska, gudoomiyaasha gobollada iyo xeer ilaalinta guud ee dowladda ayaa xukuumadda ku cadeysay in xayiraadda ka qaaday telefishinkaasi. Warqadani ka soo baxdayna sidan ayaa u dhignayd: kadib markii wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ay ku qanacday doodihii mas-uuliyiinta telefishinka Som News, waxay wasaaradda warfaafintu xayiraaddii ka qaaday telefishinka Som News, balse telefishinka S B S oo xayiraadda laysla saaray telefishinkani ayaanay xukuumaddu cadaynin in ay isaga ka qaaday xayiraaddii. Shafiic Ciise Sulub, Sub TV, Hargeysa.